shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa maanta deeq lacageed uga deeqday dhismaha wadada wadaagsan ee isku xirta Garacad Gaalkacyo iyo Goboldogob ee gobolka Mudug. munaasabadii lagu wareejiyay lacagta deeqda ah ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda isgaarsiinta degmada Jiriban Ibraahim Cabdiraxmaan wuxuuna ugu horeyn uga mahadceliyay shirkadda Golis ee codsigiisa u aqbashay. أنا وريتي أنا معمولها شركة جولس جريبا لعك شركة أي قلت لك شغلي وددا وذاكسين ورنتي مدة درس عتي وقت بدنا قاعدة جهد بدنا لقى صومري إن أنكوريتي معمول كدجمدا معمول كوددا وذاكسين هي وضياشة ديجانك آد ما رنتي وقفر حسنا هاي شركة دو إني باهدي أشيفتي وحتى كهر لقى عصدي إني كقريب قاعدة وددا وذاكسين lacag waxay rabtaa shirkadu inay uga qayb qaadato $6,000 oo ugu tala gashay wadada inay uga qayb qaadato aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka shirkadda Golis oo runtii aniga taladeedii iyo warqadii deegaanka ajiibay. gudoomiye ku-xigeenka degmada Jiriban Mursal Cabdulla Khalaf Nabadoon Muuse Xuur iyo xildhibaan Saciid Cali Suuriyaan ayaa dhankooda uga mahadceliyay Golis dadaalkii iyo deeqda maanta. waxay nagu wareejisay lacagta 1 bisha 9 2019 waxay nagu wareejisay Golis agaasimaha degmada Jiriban lacag dhan 6,000 oo ay ku darsadeen oo kaga qayb qaateen wadada wadaagsan aad baan ugu mahadcelinaynaa waa soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka odayaal ahaan wadada wadaagsan ay ugu deeqday baan saaka halkaan waxa ku gudoomahay cid ku haboon oo xaq u leh marka hore ilaahay baa mahad iska leh ilaahay baan u mahadcelin mahad leh marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda Golis oo nagu cusub haatan hadda ka hor ana wali wax weyn oo ay leedahay laakiin aanu maleynaynaa hadda kadib wax badan inay ka imaan hayaan wax badan inay uga qayb qaadan doonaan uurkana aan ku haynay oo aan shakisanayn inay ka qayb qaadan weeyaan ogeyn inay ka qayb qaadan doonto saakana si mugla uga qayb qaadatay waxaan idin leenahay Golis aad baan u mahadsantihiin. waxaan marka inta kale oo ugu baaqaynaa oo na arkaysa oo na maqlaysa hadday yihiin walaalaha iyo dibadda jiro oo diasporada hadday yihiin gobolada hadday tahay dawladda hadday tahay shirkadaha kale oo kambariyada kale oo ganacsiga hadday tahay ganacsiyadka shaqsiga loo leeyahay hadday tahay dad shakhsiyaada oo wax sadaqaysanaya oo sadaqa jaariyo wax la baxaya dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb qaataan. ugu dambeyn warsame Axmed Shido madaxa dhismaha wadada wadaagsan iyo dekada Garacad ayaa uga mahadceliyay shirkadda Golis ee deeqdan. waxaan leenahay waa idinka gudoonay dhaqaalahaas wadadaana gelinaynaa idinkana waxaan leenahay wixina Allah idin barakeeyo cidii soo maamushay iyo cidii mulkiyadeeda lahaba waxaan leenahay Allah idin barakeeyo marka koowaad aad iyo aadna ugu mahadsantihiin marka labaad wadadaas Galdogob iyo isku xidha Garacad markii la toosiyo 302 kiiloomitir weeye waxaanu u qorsheynay balaam ah qaybteeda koowaad oo carakaawada ah maadaama la isticmaalayo hadda waxa la isticmaalayaa qalabkii hay'adda BHA oo dawladda ay tahay ee uusan qalab kira ahayn halkii kiiloomitir $5,000 waxyaabaha rani koostiga ah oo shidaalka iyo shaqaalaha raashinkooda iyo isbeer baartiga in lagu bixiyo baan u balaan garaynay qolo waliba jaaliyad waliba iyo company waliba iyo shakhsi waliba oo meeshaas hanti gashadana waxaan ugu talagalay tabeelo weyn inaan magaciisa ku qorno dhaqaaluhu la baxay iyo dhaqaalihiisi meesha uu galay tilmaamaya. Sara Filsan Xirsi Cali Puntland TV Jiriban.